madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland kula qaatay barasaabada iyo maayirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kulankan oo lagu dardargelinayay arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka amniga guud ee qaranka adkeyntiisa iyo waliba habsami socodka adeegyada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu qabto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waramay muhiimadda kulankan ugu fadhiyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo horumarkiisa shirkan maanta aynu isugu nimid waa aad u muhiim u yahay waa shir taariikh ah wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambeysay doorashadii ugu horeysay dawladda hoose waxaynu galaynaa doorashadii ugu horeysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan marka cadow badanna waynu leedahay oo xagaldaacin u baahan marka waa arrin taariikhi ah mas'uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida waxaan idinku yeedhay marka hore inaynu isxasuusino ka ballanno isla fahamno saacadan iminka shaqaysa dalku soo shaqaynaya iyo sharciga la raacayo dalku iminka marka doorasho la galay marxaladeedii ansaxay warqadii maalinta doorashada la qabanay in iclaamiyay dalku wuxuu galay xaalad doorasho sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas'uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno ka shaqo dawladda haya wuxuu doonaya ka hayay ee kaambeynka galayaana waqtiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay sidoo noqonayo isa loo wadaayo mas'uuliyadda koowaad mar haddii kala guri galayo dawladda dhexe saaranta marka waxa la rabaa dawladdii dhexe inay awoodi ninka murashaxana aanay ku xadgudbin marka waxa weeye ninka murashaxa ahaa baarlamaanka hadduu yahay dawladii hoose labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahay isaga in xaqiisa la ilaaliyo isaguna ninkii baawar hayay awood hayay inuu awoodi qaranka marka uu sharax murashax yahay oo ula sinaado kuwa kale dawladda dhaxal laga rabaa inay taa ku ilaaliso gobolada waxa ka wakiila barasaabada xilka weyn barasaabadu fuulaya hab sameeyo socodka doorashooyinka maadaama ay goli deegaan ku jiraan doorasho barasaabadu waxa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo in siyaasadii commissionku wada doorashada ahayd raaco isaga hoos yimaadaan booliiskii iyo ciidamadii ay isagoo raacaya tilmaamaha nag guddiga commissionku iyaga hoggaamiye doorashada isagoo raacaya meeraha sharaxan ee xilka badahaya iyo xogayaha dawladda hoose oo dawladda dhexe matala iyaga ka mas'uula intii joogaan ee saxiixo socdo hantida qaranka waxaase la ogaanaya oo kaar badan siinaya barasaab iyo hanti dhowraha guud waa inay ilaaliyaan marka waxa loo baahan ninkii hadduu dadaali waayo tiisu jeeta laga qabto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dardaarmay in la hubiyo shuruudaha hor yaala musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka dhammaanteen xil baa naga saaran war sharcigan jaamacad meey hanti maleey waxa shuruudo badan baa lagu qoray deegaanka sharaxaya waxaana loogu sharaxay deegaanka hadhow xukumayaan bay dan u tahay haddaad u qariso iska dhaaf Soomaaliland guriga ay dubaysaa waxa ugu horeeya oo budligeeda arrinta oo dambigeeda la xisaabta xisbiga gobolka jooga ayaa koobka inuu ku ilaaliyo qofka sharciga ah laakiin mas'uuliyadda labaad commissionka qaranka markay soo gaadho in la iska lagu hubiyo maxaa qodobka ugu dheeraanaya haddaynu sharciga hirgelino oo qodobada shuruudaha ku xidhan hirgelino waxa laga yaabaa inaynu wanaag kala kulno haddii kale dad aan waafaqsan baa imanaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka markaankii doorashada tartanka galaya ama madaxweyne ha ahaado ama mayor ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado mar hadduu doorashada galayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la galayo xagga awoodda hantida iyo awooddii baawar u lahaa ilaa hore baawar buu ahaa madaxweynuhu hadduu doorasho galayo awood xarig buu leeyahay ciidanka waa siyaada isagana waxa laga rabaa xaqiisa lilaahinimo isagoo aakhiradiisa adduunka sureeyro ilaaliyo kiiska madaxda ka sakhreysana inay ku ilaaliso aakhiradiina u tuudha كان بيكرر قال
xaragada ku gala in badan baa joogtay ku ceeyoobina awoodii ugu riixaya ka kootirsamaya yaa dhici ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qasriga madaxtooyada Soomaaliland